ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ee NSA ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku qabtay diyaarada drone NSA kaasoo laga keenay gudaha dalka Turkiga. Cali Cilmi Salaad. Ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ayaa la wareegay diyaarada drone NSA kuwaas oo dhamaadkii isbuucii tagay laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade. Tirada diyaaradaha drone NSA ayaa la sheegay inay gaarayaan 6 waxaana laga keenay dalka Turkiga. Ciidamada ayaa qabtay dronekan iyaga oo kala furfuran taas oo la sheegay in la doonayay in gudaha dalka lagu rakibo. Diyaaradahan ayaa waxaa sidoo kale la socday sida la sheegay oo lala qabtay 2 nin oo u dhashay dalka Turkiga kuwaas oo qorshe u ahaa in diyaaradahan iyagu ay rakibaan kadibna ay hulgeliyaan. Waanwaan iyo dadaalo dheeraad ah kadib ayaa la sheegay in 2 qof ee u dhalatay Turkiga la sii daayay kadib markii ay soo faragelisay safaaradda Turkishka ah oo dalbatay in la fasaxo haddii aan lagu hin cadeymo dambiye ay galeen. Xildhibaan Sikiriye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xubnaha waqtigooda dhammaaday ee golaha shacabka ayaa sheegay in diyaaradahan dalka isaga uu keenay. Waxa uuna intaasi ku daray inay si xoog ah ula wareegeen hay'adda nabadsugidda ee NSA. Sikiriye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay in diyaaradahaas oo lagu waraabiyo beeraha iyo cayayaanka looga ilaaliyo ay si sharci daraha ay kula wareegeen hay'adda nabadsugidda kadib markii isaga dalka uu keenay. Daroniskan oo ay leeyihiin sida uu sheegay shirkad la yiraahdo Hufan ayuu dalbaday xildhibaan Sikiriye in dib loogu celiyo xoolahooda. Waxaan ka codsanayaa hay'adda nabadsugidda in hantida ay leedahay shirkadda Hufan looguna talagalay in loogu adeego beeraha Soomaaliyeed ay si degdeg ah ugu celiso gacanta shirkadda Hufan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Sikiriye Maxamuud Xaaji Cabdi. Warbaahinta ayaan si rasmi ah u xaqiijin karin waxa ay yihiin daroniskan iyo qorshaha dalka loo keenay. Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay hay'adda nabadsugidda taas oo ku aadan qabashada diyaaradahan daroniska ah. Waxaa xal laga gaaray in la joojiyo dagaal 2 milishiyo beeleed ku dhexmaray degmada waa deegaanka dhagaxtuur ee koonfurta gobolka Mudug. Talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xubno ka mid ah maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi iyo saraakiil ciidan ay gaareen deegaanka isla markaana la kulmeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Maanta ayaa lagu wadaa inuu shir lagu dhameynayo colaadda ka dhex taagan labadan baleeshi beeleed la qabto. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa lagu dilay 3 qof oo xoolo dhaqata ahi kadib halkaasi colaad ka kacday. Puntland ayaa digniin u dirtay ganacsatada ka howlgala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Yuusuf Macalin Muuse ayaa noo faahfaahinaya warkan. Maxamed Khaalid Isuduwa wasaaradda amniga gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa ganacsatada ugu digay in shacabka gobolka Bari aysan ku qaaliyeen maciishada, wuxuuna si gaara u digay dadka ka ganacsada warshadaha rootiga, barafka, shidaalka iyo kuwa gaaska, isaga oo sheegay in shacabka gobolka Bari aysan awoodin qiimaha maciishada. Isuduba ayaa sidoo kale sheegay in talaabo cad ay ka qaadi doonaan cid waliba oo isku dayda in maciishada ay ku qaaliyeyso shacabka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa ugu horreeya in maciishada qaybteed la qaaliyeeyey oo ay ganacsatadu qaaliyeysay. Waxaan uga digaynaa guud ahaan shirkadaha aan xusi doono oo ay ka mid tahay Baby Gasto, shidaalka, rootiga iyo barafka, inaan shacabka lagu qaaliyeyn karin maciishada. Waxaa dhammaan warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin guddiga horumarinta gobolku go'aan laga gaaray in baaq loo diro dhammaan shirkadaha barafka, shidaalka, baby gasta iyo rootiga oo maciishada intay shacabka u shireen shacabku lacag aan awoodin saaray. Waxaan leenahay waa inay ka digaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Arrintaasi waa arrin caqliga iyo shareecada Islaamka kulliba xaaraan ku ah in shacabka la saaro dhaqaale aanu qaadi karin oo xamili karin. Maalmihii u dambeeyay shacabka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ka cabanayay sare u kac ku yimid maciishada qutul duruuriga, taasoo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ee ku nool Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Bari. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kulmo la qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Baraafe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna kulanka ku sugnaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Cabdiraxiim. Kulanka ayaa looga hadlay sidii ciidamada AMISOM ay u diyaar garoobi lahaayeen howlgallo lagula dagaalamayo dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo ammaanka doorashooyinka la filayo in ka dhacan magaalada Baraafe sidii loo sugi lahaa. Maxamed Cabdiraxiim, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maalmihii dambe kulmo gargaar ahi la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ammaanka. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii shala degmada Baraawe uu ka dhacay dagaal kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka soo horjeeday qaabka loo dhisayo golaha deegaanka degmada Baraawe.
xiisad u dhaxaysa laba maleeshiyo beeleed ayaa ka taagan deegaan hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay. xiisadan laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka dambeysay kadib markii laba maleeshiyo beeleed ay ku dagaalameen maalmihii soo dhaafay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. deegaanada haatan xiisada laga dareemayo ayaa waxaa ka mid ah Saar Saare, Kuraarka, Taniga iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Balcad. dagaalkan ayaa yimid kadib markii hay'adda dhanka dhulka uu soo kala dhexgalay maleeshiyaadkaasi, halkaasina dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaal halkaas ku dhex maray labada maleeshiyo beeleed. mid ka mid ah dadka deegaanka degmada Balcad oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ee cabsi xoogan ay soo wajahday, taasoo ay ka cabsi qabaan in saameyn ay ku yeelato xiisada halkaasi ka jirta. waxaana uu baaq u jeediyey maamulka gobolka kan degmada Balcad iyo mas-uuliyiinta reer Shabeelle cid walba wax ka qaban karto in ay ku baxaan colaadda ka jirta deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. wallaahi xaaladu deegaanka mar walba waa kacsan tahay, waa cabsiran tahay. dadkii beeroon maali karaan, xoolahoodii ma baqan karaan, cabsi badan ay jirto. qof xuudkiisii, beertaasii, xoolihiisii aan aadi karin oo dhibaato ciidan mar walba ilaa haata ma jirto cid isu taagtay inay wax ka qabato colaadan kasoo cusboonaatay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo laba maleeshiyo beeleed oo dagaal ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. bashir cali daahir raadiyo kulmiye jowhar dhegeystayaal warka subaxnimo wuxuu idinkaga imanayaa shabakada wararka kulmiye. markaana haddeenu eegno akhbaaraadka dibadda, shirkada Israa'iil laga leeyahay oo sameysa barnaamijka basaasnimada ee muruqa dhaliya ee Pegasus ayaa lagu daray liiska madow ee shirkadaha uu ganacsiga ka xanibo Mareykanka. barnaamijka Pegasus ayaa la sheegay inay adeegsadaan dowladdu si ay u beegsadaan telefoonada dadka u ololeeya xuquuqda wariyaasha. shirkadda ayaa sheegtay inay la yaabtay go'aanka iyadoona ay raacisay in tiknolojiyada ay gacan ka geysatay amniga Mareykanka oo ay ka hortagto argagixisada iyo dembiyada. ugu dambeyntiina Glenn Youngkin oo ah jamhuuri ayaa silma filaan ugu guuleystay doorashadii barasaabka gobolka Virginia oo sanadihii dhowaa loo arkayay gobol ay dimuqraadiyiinta ay ku xoogan yihiin. guusha Youngkin oo 54 jir ah oo ka gaaray musharixii dimuqraadiga Terry McAuliffe ayaa tusmaysay isbeddel lama filaan ah oo ku yimid siyaasadda Virginia oo 10 sano u tagay u jarjarsanayd dhanka bidixda, isla markaana doorashadii 2020 madaxweyne Biden oo ku adkaaday 17 dhibcooda. sidoo kale dimuqraadiga ayaa halis ugu jira in looga adkaado doorashada gobolka New Jersey, halkaas oo barasaabka xilka haya ee Philip Murphy oo dhibco ka yar ka dambeeya musharaxa jamhuuriga ee Jack Cattarelli. New Jersey ayaa ah gobol dimuqraadi ah oo Biden oo doorashadiisa 2020 ka gaadhay.